magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxay caan ku tahay wax soo saarka dalagga bariiska, waana magaalada kaliya ee lagu beero bariiska loo yaqaan bariis caddaha, dadka qaarna ay u yaqaaniin bariis baaru. Bariiska ka soo ga'a beeraha magaalada Jowhar waxaa loo iibgeyn jiray magaalooyinka kale ee dalka, waxaana nolol ahaan ugu tiirsanaa boqolaal ka mid ah beeraleyda reer Jowhar. 10 sano ee ugu dambeeyey waxaa hoos u dhac ku yimid beeridda bariiska sababo la xiriira fatahaadaha soo noqnoqday ee wabiga Shabeelle iyo burburka waddooyinka, maadaama jidadka ay gooyaan biyaha wabiga ka soo rogmada, taasi oo keentay inay istaagto suuqgeynta magaalooyinka kale ee Soomaaliya in loo iibgeeyo bariiska. Sidoo kale fatahaadda wabiga waxay gooyaan beeraha, taasi oo niyajab ku riday beeraleyda. Hadda beero yar ayaa lagu tacbaa dalagga bariis caddaha, maadaama beeraleyda badankood ay ka quusteen tacabka beeraha. Qaar ka mid ah beeraleyda reer Jowhar oo la hadla TV Universal ayaa sheegay dhibaato badan ay ku qabaan fatahaadaha wabiga ee soo noqnoqday. Hadda waxoogaa dib u dhac ayaa ka yimid waagii hore, tacabkii hore iyo tacabkan hadda waa kala duwan yihiin, taasoo kalifaysa fatahaadaha yimid suuqii oo biriga alxamdulilaahi rabbi caalamiin hoos u dhac ku yimid ganacsigii oo macnaha kala soconin, taas ayaa kalifaysa. Waagii hore waxaa ahaa marka bariis kala tacbo, dadka beeraleyda waxay heli jireen daawooyin oo aada u raqiisan oo fara badan ayaa u soo geli jiray magaalada. ganacsiga markaas fatahaadana way sii yaraayeen. tacabkii hadda kaas lagu qaba jiray hadda way ka dugan tahay. waxay aaga dugan tahay fatahaadada aweed iyo suuqii oo hoos u dhac ku yimid, ganacsigii oo kala soconin. biryahan haddana waxaad moodaa waxaa nagu soo kordhay waxaa la yiraa anyax oo si raxanraxan ugu socdo. marka dadweynihii oo beerta tacbaayay sidaas aaweed ayay u caajiseen. marka dalagii hore wuxuu kaga dugnaaday hoos u dhacaas oo marka dadweynaha ku yimid. isbeddel weynaa ku dhacay sababtoo ah dadka niyad ma u hayaan hadaysan lacag haysanin fatahaadihii ay ku socdaan, meelna uu ka socdo anyaxii dalagii oo muxuu ahay dawooyinkii uga imaanaya Muqdisho ee waddooyinka ee waddada ay kala xiran tahay. qofkii beerta hadduu ijaar lahaa xataa isaga uu lahaan lahaa xataa ku sabr lahaa beerta waxay u badan tahay dadka inay kiro galaan muxuu ahay ay beerta ijaartaan. marka ma iskeenayso ninkii uu kiro ku jiro, waddadii uu xiran, fatahaadoo jiro, dawooyin badan uu helayn, niyadjab badanaa ka jiro, hoos u dhac weynaa ka jiro. fatahaadaha waa soo noqnoqdaan xilli walba waxay ku soo aadaan xilligii diyaar loo ahaa in tacab la bilaabo ama dhexda looga jiro ee imaadaan, kala xiran ugu badan meesha uu ka imaadaa. 70% bulshada reer Jowhar waa dad beeraley ah, noloshooduna ay ku tiirsan tahay inta badan dalagyada kala duwan beerahooda ay ku beertaan. laakiin sanadihii ugu dambeeyey hoos u dhac weyn ayaa laga dareemayaa tacabka beeraha. dadka beeraleyda dhibaatada haysato ma ahan keliya fatahaadda wabiga Shabeelle, sidoo kale waxaa hadda ugu darsoomay anyaxa oo dhibaato ba'an ku haya qaar ka mid ah beeraha ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.